السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته من الألباب جوكتان هل كان يوادوني ذا 24 أتكلا سعطان وراركي وقود دنبي عالم كي يصومالي دابا وحانا هل كان يدين كسو وقود بين دورنا قضبا كالدوان أو لحريرا حالا ديه وقود دنبي ودن كإثيوبيا قضبا دا هانسو قادن دورنا وحا كمي دا دولة دا إثيوبيا ولغو إيدين ايو دباتة دا ديغانا دا تكريغ كتاغان ايا معلوشا يين غرغار كبنا دم تنمي دا هوريس تاكتي دولة دو هو اي كجوابتي قضب ايان اذين كاينا هل كاسي انكو يغي دورنا وحا كالتوه او انسو قادن دورنا xugo sir ah oo laga helay in deegaanada dhana ay kooxda Tplf wali siyaasad ahaan iyo waliba dhinaca sir doonahan ku xoogan yihiin xugaha ay ku dagaalamayaan looga gudbiyo deegaanada kala duwan iyadana warbixin la xariirta ayaan soo qaadan doonaa wasiirada Amxarada waxay sheegayaan iyo waliba mas'uuliyiintuba in ay dagaalka si toos ah uga qayb gali doonaan si ay kooxda Tplf uga saaraan wadanka Ethiopia baraha bulshada iyo dawladda Ethiopia maxaa kala haysta waa qodobada aan ku soo qaadan doono daqiiqada soo socda barnaamijkeenan hadii uu guul saamaxo meel walba joogtaan waxaan idin leenahay muqaalkan la si wadaaga asxaabtiina dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo baraha bulshada ayaa xilligan isku dhacsan iyadoo dawladda federaalka Ethiopia ay eedeynayso barta Facebook iyo sidoo kale Twitter waxayna sheegtay in danaha wadanka Ethiopia ay ka soo horjeedaan waxaabaha ay soo gudbinayaan ee ay la wadaagayaan bulshada sidoo kale waxay sheegeen in dad ka soo horjeeda dawladda Ethiopia iyo siyaasadda waddankaasi iyo guud ahaanba midnimada iyo wadajirka waddanka Ethiopia inay isticmaalaan baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter oo isku meel laga leeyahay wali kama aysan jawaabin ee dawayn ee dawladda Ethiopia u soo jeedisay laakiin waxa ay mudooyinkii u dambeeyayba si weyn isha ugu hayeen culadaha waddanka Ethiopia ka taagan iyada oo ay taasi ahayd mid sanadihii la soo dhaafayba baraha bulshadu ay ilaalinayeen in habdhaqanka iyo dhaqdhaqaaqyada dadka xiisadaha hurinaya si loola socdo in aysan dhibaatooyin kala duwan u geysanin dadka shacabka iyo deegaanadooda dawladda Ethiopia waxay sheegtay in ay iyadu sameysan doonto bar gaar ah oo dadkeedu ay ku wada xiriiraan taasi oo ay dawladdu maamuli doonto si looga baaqsado amaba waddanka looga joojiyo baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter oo dawladda federaalka Ethiopia ay ku eedeynayso inay baahinayaan waxyaabo lidi ku ah wadajirka iyo wada socodka nidaamka dawladda federaalka Ethiopia iyo guud ahaan dadka shacabka ee waddanka Ethiopia wasiirada deegaanka Amxarada ayaa waxay sheegayaan inay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka socda waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanadooda si dib loogu xoreeyo kooxda Tplf oo ay sheegeen in ay magaalooyin horle kala wareegeen afayeenka maamulka deegaanka Amxarada ayaa waxa uu sheegay in kooxda Tplf ay magaalooyin waaweyn dib uga gurteen oo horay ay u qabsadeen taasina waxa ay cadeysay warkii ay horay u beenin jireen ee ahayd in ay kooxda Tplf magaalooyin waaweyn ka haysato waxay sheegeen in dagaalka ay ka wada qayb qaadan doonaan maamulka Amxarada wasiirada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka aba sidoo kale tana shacabka deegaanada Amxaradu aysan u kala hari doonin dagaalka ka socda deegaanada Amxarada iyo guud ahaan lagu la jiro Tplf waxa ay qaar ka mid ah wasiirada oo iyaguna warbaahinta deegaanka Amxarada la hadlay ay sheegeen in dawladda Ethiopia ay xilligan diyaar u tahay in ay wax badan ay ka ogaato xaaladaha kala duwan ee dagaalada halkaasi aan ku celiyo qaar ka mid ah wasiirada deegaanada Amxarada iyo waxay sheegayaan in ay dagaalka si toos uga qayb qaadan doonaan hubkan ay qaadi doonaan si guud ahaan waddanka Ethiopia looga xoreeyo kooxda Tplf wasiiradana oo qaarkood la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ku dhintaan dagaalka ayna qayb ka noqdaan dadka Tplf ka horeynaya waddanka Ethiopia waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin hadii ay Tplf doonayso inay deegaanadooda qabsadaan Ethiopiana dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan in iyagu ay xilligan ku wajahan yihiin deegaanada Tigrayga iyo caasimada deegaanadaasi ee makale xugo sir ah oo laga helay in deegaanada dhan ee waddanka Ethiopia ay siraha kala duwan ay siiyaan waliba ay kooxda Tplf wali saameyn basaasnimo ay ku leeyihiin ayaa soo baxaya waxaana taasi kashifay kadib saraakiil ay deegaanka Amxaradu laayeen oo iyaga deegaan ahaan ka soo jeeday iyo kuwo kale oo xabsiyada loo taxaabay qodod sir ah oo la helay iyo waliba warbaahinta Ethiopia
oo si weyn u tabinaysa in kooxda TPLF laga garabsiinayo dagaalka. Tani waxay muujinaysaa saameynta ay kooxda TPLF ilaa hadda ay ku leeyihiin dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia. Dawladda federaalka ee Ethiopia dhinaca sirdoonka marka la fiiriyo waxay ka mid tahay dawladaha aadka loogu amaano xogaha isdhaafsiga iyo sira. Laakiin waxay ku guuldareysteen in ay ogaadaan kooxda TPLF in ay basaasnimo ka helaan meelo badan oo ka baxsan deegaanada Tigrayga. Deegaanka Amxarada waxaa la soo bandhigay mas'uuliyiin saraakiisha militariga ka mid ah oo xog sir ah siinayay kooxda TPLF, kuwaasi oo sheegayay in dawladda federaalka Ethiopia meelaha ay ciidamadeedu ku sugan yihiin, meelaha ay ka nugushahay waxyaabaha ay dawladdu ciidamada u soo gudbisay iyo xogaha kala duwan si ay kooxda TPLF dagaalada ugu guuleysato. Tani waxa kale oo ay cadeynaysaa wararkii sheegayay in kooxda TPLF ay jiraan dad xogaha siiya iyo waliba inay dhaqaale ku bixinayso magaalooyinka ay soo galaan, ay jiraan dad u sheegaya halka ay ka jilicsan tahay ay ka soo gali karaan, iyo waliba sidoo kale goobaha muhiimka ah si looga sii baxo marka iyagu soo galayaan. Arrintani waxa ay tahay mid culays iyo dhibaato ku sii noqonaysa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmad, maadaama uu xogaha sirta ah ayba uga faradhuuban yihiin kooxda TPLF marka la fiiriyo xaaladooda. Taas waxaa ka saacideeyay dadka arrimaha siyaasadda ee dhindhay leeyihiin kooxda TPLF waddanka Ethiopia oo 27 sano la soo dhaafay ay maamulayeen. Mas'uuliyiinta deegaanka Amxarada ayaa hadda waxay bilaabeen dilal iyo waliba qabashada iyo xabsi u dhaadhicinta dadka iyaga ka soo jeeda amaba cid kasta oo ay ku helaan deegaanadoodana ku sugan in ay TPLF xog siinayeen. Waxayna u arkaan in uu qofkaasi dagaalka qayb weyn ka qaatay oo uu TPLF la dagaal galayo. Dawladda federaalka Ethiopia waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymaha ay hay'adaha qaramada midoobay iyo dawladaha reer galbeedka qaarkood u soo jeedinayaan, taasi oo la xiriirtay macaluusha iyo dhibaatooyinka deegaanada Tigrayga ka taagan. Dawladda Mareykanka, hay'adda u qaabilsan gargaarka caalamiga ee USAID iyo sidoo kale golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa hay'adda qaramada midoobay ama guud ahaan madaxa hay'addaasi Antonio Guterres ayaa dhawaan sheegay in dagaalka ay dawladda Ethiopia waji kale u adeegsanayso, taasi oo ahayd kufsi iyo waliba in ay dadka shacabka cabsiin iyo cagajugleyn ku hayaan, waxayna dawladdu ku tilmaantay waxba kama jiraan umuurahaasi. Dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegtay in dadka waddankeeda iyo guud ahaan madax banaanida waddankaasi lagu xadgudbayo, maadaama uu hay'adaha qaramada midoobay iyo dawladaha reer galbeedka qaarkood ay warar ku tirikuteen oo aan waxba ka jirin sumcadilla ku ah waddanka Ethiopia ay baahinayaan sida ay dawladda federaalka sheeganayso weeye. Laakiin hay'adaha qaramada midoobay waxay u arkaan in tallaabooyinka ay dawladdu qaadayso iyo gargaarkii la gaarsiin waayay deegaanada Tigrayga macnaheedu in ay tahay macaluul iyo dhibaato ay dawladdu mas'uul ka tahay waxyaabaha ka yimaada eedeymahaasna dawladda federaalka gebi ahaanba waa iska fogaysay, waxayna ku tilmaantay kuwo waxba kama jiraana. Dawladaha reer galbeedka, hay'adaha qaramada midoobay iyo sidoo kale dawladda Ethiopia iskuma aysan fiicnayn, waxayna dawladdu si weyn isha ugu haysaa hay'adahan oo ay aaminsan tahay in ay kooxda TPLF saanad dhaqaale iyo mid militariba loo soo mariyo iyaga oo eedeyn ilaa iyo hadda warbaahinta Ethiopia u jeedinayso. Madaxa hay'adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ay ku sheegeen in uu kooxda TPLF si toos ah u taageerayo isagoo ka faa'iideysanaya mas'uuliyadda weyn ee uu hayo guud ahaan wadamada caalamka iyo hay'adda caafimaadka adduunka. Tedros Adhanom Ghebreyesus waa uu beeniyey gebi ahaan beedeymahaasi. Hay'adda WHO ayaana sheegtay in aysan ogeyn meel uu Tedros kaga qayb qaatay dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia, una ku caawinayo kooxda TPLF. Dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia waa ay sii xoogaysanayaan. Guulo ayay dhinacyadu kala sheeganayaan. Ciidamada militariga waddanka Ethiopia ayaa warbaahintooda waxay ku soo bandhigeen muuqaallo, sawirro iyo qoraallo kala duwan
oo la xiriira in dagaalka ay iyagu ku gacan sareeyeen maalmihii la soo dhaafay waxayna sheegeen in magaalooyin ay ka qabsadeen kooxda TPLF halka TPLF ay gabi ahaanba eedeymahaasi beenisay magaalooyinka qaar oo ku yaala deegaanada Amxarada ayay kooxda TPLF dib u gurasho ka sameysay sida ay dawladdu sheegtay ayna ka qabsadeen magaalooyinka qaar halka deegaanka Amxaradu sidaasi la mid ah dawladdu hadalka ay sheegtay iyaguna ayideen ama ay ku raaceen warbaahinta deegaanka Amxarada ee Amxara Media Corporation iyo sidoo kale to warbaahinta waddanka Ethiopia ayay labaduba wararkaasi si weyn u baahiyeen ciidamada militariga oo ku sugan magaalooyin hore ay u sheegeen kooxda TPLF ayay soo bandhigeen waxa kale to warbaahinta Ethiopia ay soo bandhigaysa muuqaalo ciidamada militariga oo qaar ka mid ah magaalooyinkii ay xoogaga TPLF horey u wareegeen ku sugan waxa kale to oo ay dawladdu sheegtay in maalmaha soo socda ay dagaalka si laba koor jibaari doonto si wax looga qabto arrimahaasi deganada tigreega gudhiisa dagaalka ka socda wali waa uu sii socdaa laakiin meesha ugu badan ee hadda indhaha lagu wada hayo ayaa ah xuduudda deganada tigreega iyo Amxarada gataajo riida horey waxa uu sheegay in aysan iyagu doonaynin qabsashada Ethiopia laakiin ay doonayaan in ay maamulka Abiy Axmad wadanka ka xorayaan dib u dhiska deganada tigreega iyo shacabkaasna ay wax ka qabtaan maamulka deegaanka Canfarta wali waa ay cabanayaan waxayna sheegayaan in culaysyo iyo dhibaatooyin kala duwan kooxda TPLF ku hayso dagaal ah ay kula jiraan cidnana aysan arrimahaasi ku garabsiinayn laakiin waxay wararka qaarkood iyo xogaan helay sheegayaan in deegaanka Canfarta dagaalada ka socda aysan wax saa u sii weyn ahayn marka loo fiiriyo meelaha sida weyn la isugu hayo oo ka oo deegaanada tigreega gudahooda iyo waliba sidoo kale to xuduudka deegaanada Amxarada iyo deegaanada tigreega iyo qaar ka midaba gudaha deegaanada Amxarada tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo idin la sidaasiyo nabadgelyo.